taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirka ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa tababar u furay ciidanka ku sugan xerada Carmo sida warbixintan uu noogu soo diray wariyaheena Axmed Nuune. taliyaha booliska Puntland Cabdirsaaq Maxamed Yuusuf Guduud iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland ayaa maanta gaaray degmada Carmo halkaas ay u tageen sida ay xariga uga jari lahaayeen tababar ay qaadan doonaan ciidanka booliska Puntland waxa ay halkaas kala kulmeen soo dhaweyn ay u sameeyeen shacabka degmada Carmo. Cabdirsaaq Maxamed Yuusuf Guduud ayaa salaan ka qaatay ciidanka booliska ee halkaas ku sugnaa waxa kale oo amaan dhinacyo badan taabanaysa kala kulmay bulshada degmada Carmo oo si diir ah u soo dhaweysay taliyaha wasiirada iyo booliska oo ay si gaar ah u amaaneen. Cabdirisaaq dowladoodu bigi Puntland daruur nooc u ratay iyo doogsin u dadow naftaad hurayaasha askartan hurdada aqoon ragaatu taha ku heesaysan hariyo leyl halgamayaashani dalkooday u hiiliyee. Intaas kadib waxaa munaasabada daahfuray oo sharaxay muhiimadda ay leedahay in ciidanka la siiyo tababar taliyaha guud ee ciidamada booliska Puntland Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ka cadeeyo in riyadii aniga maskaxdayda ku jirtay ay suura gashay, taasoo ah taasoo ku wajahnayd ciidanka booliiska Puntland inaanu dib u habayn iyo dib u nidaamin aanu ku samayno si uu noogu noqdo sida maskaxdayda ka guuxaysa ciidan wanaagsan oo qurux badan oo ku filan shaqada uu ka sugayo shacabkiisu. Waxaan Ilaahay dartiis hortiidna ka ballan qaadaya haddaad wax barataan oo dadaashaan oo aad noqotaan askariga aanu ku taamayno kuna riyoonayno inaanu ku guulaysanno xuquuqda aad xaqa u leedihiin oo aad ugu leedihiin dowladdiinna aad u shaqaynaysaan iyo shacabkiina reer Puntland oo quruxda badan. Waxaa kaloo halkaas si wadajir uga hadlay guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol Cabdifitaax Xaaji Aadan oo sharaxay muhiimadda ciidanka. Ciidanka halka uu ku soo xereeyey waxa weeye waa geesinimo, waa muxaahide, waa go'aan qaadasho, waxaana ka muuqda mas-uul inuu yahay hoggaamin kara hanana kara ciidanka Puntland. Sidoo kale taliyuhu sidaa uu sheegay waxa weeye dambi waa dhacaya laakiin dallacsiinna waa jidhaa, qofkii dallacana waa la dallacsinayaa, ma ciqaab keliya la mudan maayo qof. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdillaahi Sheekh Axmed iyo wasiirka dekedaha Puntland Cabdillaahi Jaamac Saalax ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay iyaga oo la dardaarmay ciidanka booliska ee tababarka loo furayo, waxayna si wadajir ah halkaas ugu daafureen tababarkan oo socon doona muddo 4-5 cisha. Tijaarta uqaasha reer Carmo sharaf baad u yeelateen inay ku taalo magaaladiina akademiyadani. Waxaan filaynaa inaad doorkiina iyo mas-uuliyadiina aad qaadaaniin oo dadka lasoo dhaweeyo walow haddaba laydinku ammaano sidaad u soo dhaweysaan dadka akademiyada gala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa ciidamada booliiska inay ka faa'iidaystaaniin kooraskan gaaban oo shan iyo afartanka maalmooda. Puntland waxay u baahan tahay ciidan, ciidanka ay u baahan tahay waxa weeye ciidan tababaran. Puntland waxay u baahan tahay ciidan disibliin leh. Puntland waxay u baahan tahay ciidan yaqaan shuruucda, ciidan kala yaqaan xuquuqda iyo waajibaadka.
عيدا حرية مواطن كان تحقل يهو دورة وإنو فوريا هاي تبابر تبابر ونبتن عيدا كان بوليس كان يوحي نغرى عيدا كي يقوب بنا إلا قصو يحر يكذين عيدا كان كنت أرادك مدى عارفة كنت كسان قبل كباري يدو نتاليا هاي وزيرادو بهاي ما أنتي سيتا وصوا وقفر أن تبابر كان وحنا نفير هاي المدى أفرتان الشمع شاء قدود يكو قادم دونا قيباء كلا دوني تبابر كان أحمد محمد أحمد صومالي كيبر وصاصو